shirkan jiraa'id oo isi wada jira magaalada Muqdisho ugu qabteen wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka Ahmed Cali Daahir ayay kaga hadleen falkii xalay lagu weeraray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabshukuur Warsame waxa ay sheegeen in hay'adaha amniga iyo xeerlaalinta ay maalmaha wadeen baaris dambiyo lagu tuunsan yahay muwaadiniin kaas oo ku aadan falal dambiyeedyo qiyaano qaran qalqal gelin iyo burburin afayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xilibaan ayaa warbaahinta u akhriyay war saxafadeed ay soo saareen wasaaradda amniga iyo xeerlaalinta hay'adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamir ka soo baxday hay'adaha sharciga ayaa xalay abaarihii 12kii iyo barkii habeenimo guri lagu tuunsanaa in lagu abaabulo falal dambiyeedyo da kor ku xusan ayaa markii ay hay'adaha amniga tageen gurigaas muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamirtii ahayd in la baaro iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabshukuur iyo rag la midka ah ay jabiyeen amarkii wasaaradda ay soo saartay ee ahaa in guri ama hotel aan lagu qaban karin shirar aysan ka warheen wasaaradda amniga marar badan oo ku celinay ma la sameyn karo waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan oo lana shir kuma qabsan karto iyadoon fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga nabadeynta kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ama waajib saaran inuu danta guud uu ka hormariyo danta gaarka ah Ahmed Cali Daahir xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in madax kale ay ku xigi doonaan howlgalkan xalay dhacay waxaana uu sheegay in dambiilayaasha lala xisaabtamayo waxaa socota baaris si sharciga waafaqsan u socota sidaan laaminay baaristaas waxay qusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay fal dambiyeedyada aan kor ku soo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed khalkhalna geliyeen jiritaanka